madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo helinaysa marwadiisa kuwaad dalka marwaasiyeenaba cabdi macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii martiqaad uga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka uganda mudane yuwere musafani madaxweynaha ayaa intuu kambaalo ku sugnaa wuxuu kulan ducdi la qaatay qaar ka mid a madaxdii caleemasaarka lagu casuumay sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa kulan la qaatay midooda ardayda soomaaliya dalka uganda ku sugan asagoo ku dhiirigeliyay inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka uu ka soo kabanayo burburkii dalka uu soo maray. Ilaahay baa mahadis ka leh marka hore oo caawana kulmiyey oo fursadan qaaligaana siiyey. Waan idinka mahadcelinayaa juhdiga aada soo geliseen inaan is aragno, iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Waxaa caada ahayn dad markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka Soomaaliyeed jaalid Soomaaliyeed aan la kulmo oo aada u fara badan, laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado, iyo dalkan taxadarka badan uu geliyey inaan la isqaadsiin cudurkaas. Mar kale waa kaga mahadceliyey runtii kulankan. Marka xigta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam waantu bikhayr. Ciidan waxaan rajaynayaa ciideeda kale inaan ku gaarno ilaahay idinkiis, nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno. Ciidan inay noqoto ciidulfitr oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad, asxaabaheenna qaraabada kulli lagula ciido farxad, dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanba. Xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aada samaysateen oo halkan 6,000 ee ardayda Soomaaliyeed joogta ee nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye, kadibna aada dalad leedihiin, runtii waa wax aad iyo aada u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waxaa tihiin organized, dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ayaa tihiin. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxay u abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in la iska warqabo oo la is caawiyo oo la is ogyahay, iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo, badqabka ardada laga shaqeeyo, in la helo scholarships laga shaqeeyo, in safaaradda iyo dowladda lala shaqeeyo. Waxaasoo dhan runtii waa wax wanaagsan, waxaynu ku timid wanaagiina iyo ilbaxnimadiina. Waxay dadku markii ay dad horumarsan yihiin, waxaa kow ah inay is abaabulaan oo ay yeeshaan madax. Cid aan madax lahayn haddii uma jirto ma aha. Marka waxa weeye waa qayb ka mid a kala dambeynta iyo nidaamka dadka ay ku wada joogaan, ayna isku caawiyaan, wax alla wixii dhib ay uga hortagaan, wax alla wixii wanaag ahna ay maxaan ku raahdaa ku qaybsadaan. Marka runtii taasi waa idinkugu hambalyeynayaa inaad saan u nidaamsantihiin, aada u habaysantihiin. Marka in laidinku daydo ayaad runtii mudantihiin. Waa saa sheegteen, dalku runtii horumar yuu sameeyey, inkastoo dee muddo dheer dalku uu dhibaato ku jiray, waqti badan u baahan yahay inuu ka soo kabto. Maxaa yeelay dalku burburkii kadib wuxuu soo maray marxalado iyo duruufo adagu soo maray, welina waxaan ku jirnaa ka soo kabasho. Intii burburka ama dowlad la-aanta la ahaa ama dowladdu daciif ahayd oo sistamkeenna dowliga ahaa uu aada iyo aada runtii u nuglaa ama u jilicsanaa, waqtiga qaadanaysaa in dalkeenu uu meeshii uu joogi jiray iyo meel ka fiican waqti dheer iyo u baahan tahay, iyo shaqo badan iyo u baahan tahay, waxay u baahan tahay daacadnimo fara badan iyo u baahan tahay, iyo qof walbaba inuu
maxaan ku raadaa isxil qaamo oo meeshiis wuxuu ka qaban karo ka qabto. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya saddex ciladood ama caqabado yaa haysta. Saddexdaas caqabadana idinkaa runtii daawo u ah, maxaa yeelay dhallinyarana waa tihiin oo waxa weeye dhallinyaradu ma ogtahay waa fikirkooda iyo qulubtooda isla socdaan, waa nadiif, waxay u istaagaanna si daacada ayay u qabtaan. Dad waxbarteena waa tihiinoo runtii hadda u diyaar garoobay inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aad qayb ka ahaataan ama ka noqotaan dib u dhiskiis. Saddexdaas caqabadood, mid waxa weeye qabyaalada. Qabyaaladu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan. Qarannimadana iska daah, waaba ka fog tahayba, maxaa yeelay waa wax totali aan lasdhex gelin karin. Dadka aaminsan in laysku dhexayn karo sax ma aha, maxaa yeelay horumar waxaa keena dad isu tagay oo dan guud ay ka dhexayso. Yaa waxay ka wada hadlaan, maxaa sanadkan noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsannaa. Marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. Dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta. Mustaqbal abaaro soo socda iyo horumar iyo jidan la dhiso iyo iskuullo shaqo kuma laha, wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa. Maxamed Axmed Shaasha, Sim News, Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wehelinayso marwadiisa kuwaad dalka, Marwa Zeynab Cabdi Macalna, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii martiqaad uga qayb galeen munaasabadda caleen masaarka dhigiisa dalka Uganda. Mudane Yoweri Museveni, madaxweynaha ayaa intuu Kampala ku sugnaa, wuxuu kulan ducdi la qaatay qaar ka mid a madaxdii caleen masaarka lagu casuumay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay midowga ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda ku sugan, asagoo ku dhiirigelin inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka uu kasoo kabanayo burburkii dalka uu soo maray. Ilaahay baa mahad iska leh marka hore oo caawina kulmiyey oo fursadan qaaligaana siiyey. Waan idinka mahadcelinayaa juhdiga aada soo geliseen inaan is aragno, iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Waxaa caado ahayn dad markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulmo oo aada u fara badan, laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado, iyo dalkan taxadarka badan uu geliyey inaan la isqaadsiin cudurkaas. Mar kale waa kaga mahadceliyey runtii kulankan. Marka xigta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan waxaan rajaynayaa ciideeda kale inaan ku gaarno ilaahay idinkiis, nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno. Ciidan inay noqoto ciidul fitr oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad, asxaabaheenna qaraabada kulli lagula ciido farxad, dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanba. Xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aada samaysateen oo halkan 6,000 ee ardayda Soomaaliyeed joogta ee nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye, kadibna aada dalad leedihiin, runtii waa wax aad iyo aada u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin organize, dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ayaa tihiin. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxay abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in layska warqabo oo la iscaawiyo oo lays ogyahay, iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo, badqabka ardada laga shaqeeyo, in la helo scholarships laga shaqeeyo,
إن سفارة الدولدة لا شقيه وحاسودن رنتي ووح وناكسن وحين كنت مد وناجين البحن مدينة حيال دتك مركا أي دتك هر مرسينيهين وحا كوأه إنس أبابولان أو أي شان مدح إد أن مدح لهين هدي أمدجر تماه مركا وحوي وقيب كميدة كالدن بينتا إيوه نظامك دتك يكون الجوغان إن إسكو عاويان وح الله وحيد ما يقهر تجان وح الله وحي وناج أهنا أي محام كرة هذا كو قيب صدان مركا رنتي تاسي وذكو هم بليان أيا إن أتن أن دام سنتين أدوها بي سنتين مركا إن لذي كو ضيضو أيا ترنتي مدنتين وصاشكتين دلكو رنتي هرمر يسمي إنك استود مدر دلكو دباتك جري وقت بدن أبهاية إنه كسو كبتو محايا لي دلكو بربركي كدب وصومر هذا المرحلة يدروف أدو وصومري ولينا وحن كجرنا كسو كبش إنتي بربركا أما دول الآن تلاها أما دول ضعيف أهيد أو سيستم كان دولي أها وآدي أترنتي أنقلا أما أجل عسنا وقتي قادني ساه إن دل كانوا ماشي وجوجري مال كفي عن وقت دير يوبا هانتا يوشق بدن يوبا هانتا حبا هانتا دا عاد نما فرب بدن يوبا هانتا يقف والبوا إنو محاكورا دا سحل قام أو ماشيس وكا قبان كرا كاقبتو سيدا أكتهين سوماليا سدح إلا دوت أما عقبضوه يا حيستا سدح عقبضانا إذن كارونتي داووة حيالة لنيران واتهين وحوي لنيردو موقتهي وفكر كوذ إيو قلوبتو ده وصلا سعودان وهذا نظيف وحيو استاغاننا سدح عده أيو قبتان دادو حبرتين واتهين ورونتي هاد أوديار قروبي إنا دلكينا dibu soo noqotaan oo aad qayb ka ahataan ama ka noqotaan dibu diskiis saddex caqabadood mid waxa weeye qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali dhaqankaasna dawladnimadu ma gasho isma galaan qaranimadana iska daah waa ka fogtahayba maxay leeyahay waa wax totally aan saddex gelin karin dadka aaminsan in la isku dhaxeyn karo صح معها هاي الهرمر وحا كينا ان داد ستاقي او دنقود اي كان نحيسو يا وحي كوض هالان محا سند كان نوقب صومي سند كسو صعود محان قب سننا مركا ان داقنك قبيلكو ساس معها داقنك قبيلكو وحاوي وداقن مركز وحكي قبت حالة مركز جرت مستقبل عبارة صو صعودة اي هرمر iyo jidal la dhiso iyo iskuulo shaqo kuma laha wuxuu ka arimiyaa arin markaas taagan dib taagan iyo ka arimiyaa maxamed axmed shaasha sim news muqdisho